dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in la furay wadooyinka qaar ee Muqdisho oo horey dhagxaan loogu jiray, balse gaadiidka BLK wali fasax uma helin. Isticmaalka wadooyinkaasi oo waxaa taagan askar u diideysa in ay ka gudbaan. Gaadiidka yaryar, mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajta, gawaarida xamuulka qaada, iyo kuwa ay leeyihiin shirkadaha ganacsiga ayaa ah gaadiidka keliya ee isticmaalaya isgoysyada la furay, iyadoo gaadiidka BLK uu ka kala wareegayo goobihii hore. Dadka ayaa isweydiinaya sababta keentay in gaadiidka BLK loo diido isticmaalka wadooyinka la furay, maadaama uu yahay mid si aad ah ay u raacaan dadka shacabka, gaar ahaan kuwa aan awoodin in ay iska bixiyaan lacagaha lagu raaco mootooyinka. Dhanka kale, waxaa jira wadooyin hor leh oo ka mid ah wadada warshadaha oo dhagxaan lagu jiray, iyadoo arrintaasi ay noqotay caqabad hor leh oo ku soo korortay isticmaalka wadooyinka qaar ee Muqdisho. Gaadiidka ka shaqeeya inta u dhaxaysa Tarabuunka iyo suuqa xoolaha ayaa isticmaalaya wadooyin qardajeex ah, taasi oo noqotay dhibaato soo wajahday dadka shacabka ee raaca gawaarida iyo gaadiidleyda. Intuba qiimaha lagu raaco gaadiidka ayaa sii kordhay. Qaar ka mid ah darawalada kaxaysa gaadiidka BLK ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka dulqaado dhagxaanta lagu jiray isgoysyada wadada warshadaha iyo in gaadiidka BLK loo fasaxo wadooyinkii dhagxaanta laga qaaday. Waxaa ka mid ah xeelo bariise, waxaa ka mid ah miisaanka, waxaa ka mid ah taraqii sigaarka. Marka waxaan ka codsanaynaa in dowladda ay dhagxaanta laga qaado, dhagax yaa la qaaday biraa taal ayaa iska rajiifo. Marka waxaan ka codsanaynaa inay dowladda dhagxaanta laga qaado. Shacab aan nahay, halkii wadoon isticmaalin hadaraad nagala xiri oo xeelo bariise. Marka mudaharaadnina ayadii waa la furay, haddana lacagaha lagu maraa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay maaragta dhagxaanta naga qaado. Ayadana waa caqabad soo korortay. Baabuurta yaryar oo dhan raaxad waa martaa, bajaaj waa martaa, wax looga koobi shacabka waaba midda isweydiinta mudan. Maya, anagu ma isticmaalno. Subax walbana waxaan naga qaadaa $2 oo boona. Transmatale waa bixinaa. Leysanka iyagu waka. Waxna loo furay ma jirto. Cabashada wey aan qabno waxa waaye meel walba dhagax waa laga qaadi baa laleeyahay. Askari iyo liif garaac. Cashuur nagu baaqataana ma jirto. Wax ay noo soo kordhisay maal in hadda wadooyin cusub laga xiro mooyaane wax hadda inoola furan male. Hadda iyo wado cusubaaba laga xiro wadooyinka ay ka shaqaysanayeen dadka suuqa xoolaha warshadaha carfaad ay markaas ka shaqaysanaanahay. Wadooyinka waa noo lagu sii adkeeyay maana wax noola fududeeyay male. Wadooyinka waa la furan leeyahayna wax la furan male. Waaba kasii dartabo ma garad. Gaarigaas BLK wataa caruuraha ka biishaa ma garad. Wadoo walbana waa xirin tahay. Marka waxaan ka codsanayaa in wadooyinka noola furo. Maya sida ma taqaanaa ra'iisul wasaaraha markii la doortay waxa la yiri wadooyinka waa la furaa. Saas darteed wax la furana ma leh, meel la furan ma leh. Marka haddaan nahay caasileyda dhibaata ku qabnaa wadooyinka xiran, intaas horey xirnaayeen, haddana waa la furaale, wax la furana ma leh. Saas darteed waxaan dowladda ku codsanaynaa in wadooyinkana loo furo. Ma taqaanaa si dirtaa ugu shaqaysano, taas ugu shaqayn. Waxay kala wareegayaan, ma taqaanaa hadda masaajada aan joogno kale markaan ka baxno, waxaan tegaynaa korontada. Dawadaagaha meesha korontada ka sokeeday wadooyinka xiran, halkaasaan ku kala wareegnaa. Saybiyaana sidoo kale u kala wareegnaa. Marka waxba lama furo, meeshii la taagay, jugjug meeshaas joog la waa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in la furay qaar ka mid ah isgoysyadii horey dhagxaanta loogu jiray si loo kala fududeeyo socodka dadka iyo gaadiidka. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.